asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socdu ahaa aniga nolosha waan ku ciishooday waan ku dhibtooday wax badan aan ku ciishooday waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobilkayga oo aan inta ishor dhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariisto walaalkay abshir axmed gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur naxariista jannada allah ka waraabiyo abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgalu ahaa bulshadana aad ugu adeega run ahaantii oo samafala ah nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii abshir gaarane haddeeru geeriyooday laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socdu ahaa run ahaantii inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa abshir gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa cakuya adduunyoy maxaad ciishay cakuya adduunyoy maxaad ciishay kilibyo aan xalad daawanaya waxaa ka mid ahaa aniga nolosha waan ku ciishooday waan ku dhibtooday wax badan aan ku ciishooday waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobilkayga oo aan inta ishor dhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato abshir gaarane maanta wuu geeriyooday waa baxay dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisi sharafku uu isagu lahaa ku ciyaaray run ahaantii maanta ayagay haysataa isagu waa geeriyooday maanta waxa waaye ilaahay baa oofsaday inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd maahan oo isagu uu isdulee abshir gaarane wallaahi mowt socduu ahaa waxaan leeyahay ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay ilaahay subxaana qaadirka ha aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo insha allahu jannatul firdowsana allah ka waraabiyo waana mahadsantiin insha allahu tacaala aad baan idin salaamaya abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada